xilli midooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic horumarineed oo loogu magacdaray mashaariicda xoojinta nabadda Gaalkacyo oo ay si wadajir ah u fulinayeen maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa ay si wadajir ah u daahfureen wajiga labaad ee dhismaha wadooyinka nabadda Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn ka hadlay mashaariicdan iyo dadaalka loo soo galay iyo ahmiyadda ay u leeyihiin nabadda Gaalkacyo. Runtii shaqo adag bay ahayd barnaamijkan muddo 2 sano socday. Waxaa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa wuuna midha dhalay. Runtii markii hay-adihii la yidhi barnaamij noocaas maal geliya qaar badan way diideen, waxay yidhaahdeen Gaalkacyo suurtagal maaha in mashaariic noocaas laga fuliyo. Dadkii colaadii iyo dhibaatadii dhex taalay iyo qalbiga ku haya runtii SSF oo u bareertay ugu mahadcelinaynaa. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalli Fiqi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad ayaa ku booriyay shacabka Gaalkacyo ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada. Maanta waxaa sharaf noo ah mudane madaxweyne inaad maanta noo dhagax dhigto, noo furto waddo runtii muhiim u ah dadka degan magaaladan, dadka mudug degan, dadka maamulada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug taariikhdooda meel weyn ka geli doonta mashaariicda horumarinta iyo nabadda. Marka runtii aad baan arrintaa u bogaadinaynaa, mashaariicdana waxay rabaan in la iyagana la ilaaliyo lana sii wada hadli lahayn oo horey loo sii qaado. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan wadooyinka nabadda loo dhisay iyo mashaariicda kale oo ay ka mid tahay finta magaalada inaad gacanta ku haysaan, laakiin aysan dayac u dhiman hadii lahayn. Idinka mas-uuliyad gaar ah idinka saaran tahay guddoomiyaasha gobolkana mudug ee Puntland iyo Galmudugna, idinkana waxaa laydinka rabaa siyaasadda iyo maxaa la yiraa amniga. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku dheeraaday ka hadalka iskaashiga nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeeso. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ahaadaan kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa lamidka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiiro wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha. Heshiisyadeenii u dambeeyeena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.